kulankii saddexaad ee kalfadhiga shanaad golaha shacabka ayaa maanta fashil ku soo dhamaaday kadib markii uu buuq hareeyay fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Buuqa ayaa ka dhashay kadal markii guddoomiyaha golaha shacabka uu soo jeediyey in saxaafadda bannaanka looga saaro kulanka. 104 mudane ayaa u codeeyay soo jeedintaasi, halka 24 kalena u codeeyeen in wariyashu ay joogan kulanka baarlamaanka. Sida uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo codeeyay 104. Waxaa aamusnaan u codeeyay 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeeyay. Waxaan leenahay marka meediyaha ka baxaan, fadhigan waa fadhi xiran. Alla Faristo. Rasaadka golaha shacabka wuxuu qabaa ajandaha markuu diyaarsan yahay, wixii ku cusboonaaday inay 10 xilbaa soo gudbisa. Waxa halkan ka dhacay sharci maahan. Waxa la qarinayana waxa weeye shacabka dhiiggooda uu daadanaya in dadka la maqashiyo. Maxaa ku dhacday? Waxay ku dhacday mas-uuliyad darada intaan la dhan iyo waliba ciidamada qalabka sida oo khaladaad tiro badan soo ogaanay iyo musuqmaasuq lagu sameeyay mushaar la'aantood iyo xamuumada laga hadla in shacabka la ogeysiiyo ama la maqlo ayaa la diidan yahay. Waxa qarsoon oo maanta la sheegay lahaa ma jiraan, hore aan loo sheegin, laakiin waa ku talagal iyo shimbiriyo heesa. Marka waxaan leenahay waxaan aqbali doona ama yeeli doonana maahan. Adinkuna dul qaatay jooga, ma aqbalina baarlamaanka shirka xirmaayo ama adinkana waad joogaysaan goobjoodka ahaan doontaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan u sheegaynaa ciidamada qalabka sida ama hadda loo adeegsanayo baarlamaanka saxaafadda saara la leeyahay, saxaafadda iyo xildhibaanada xorta ah waxay u taagan yihiin una dagaalamayaan waa xuquuqdiinni iyo waxa dalka ka qaldan inay sheegaan. Guddoonka baarlamaanka mashruuca oo soo qaatay ee ah inuu baarlamaanka xiro oo la af xirana mana aqbalayno. Annaga dadka aan matalnana waxaan ku matalnaa in shacabku uu dhegaysto codkeena oo maqlo. Dadka ayaan matalnaa. Marka haddii Ilaahay yiraahdo, saxaafadduna xaq bay u leedahay inay maqasho. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu sharciga aqbalo, ixtiraamo, dhegaysto. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan inay maqlaan xaq bay u leeyihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka waaye, ma aha guddoomiye kooxeed, ma aha waa guddoomiyihii golaha shacabka. Inuu guddoomiyihii golaha shacabka noqdaan ka codsanaynaa. Oo amni darrada haysato, in amniga aan laga hadlin waa diidan dhahay. Waxa meeshan ka socda banka guddoon meesha kuma jiro, guddoon ma jiro, waa baarlamaanka waa hallaabay. Aad ayuu u liitaa, waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Marka shacabkaanaad masalna annaga shacabkan dhammaanaya waa dadkayna waaye, mana yeelayna in la yidhaahdo. Waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka hayso aan qarinaynaa, oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha miidiyaha, waxaan rabnaa inay joogaan sida wax loo waxeeyeyna. Waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xoorhoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Cabdullaahi Cadaani, caasimadda online, Muqdisho.